wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan diirada lagu saarayo arrimaha maamul wanaaga. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga dalka, waxaana sidoo kale kulan ka qayb ka ahaa wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta iyo xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankani. Ujeeddadiisu waxa weeye in la isku xidho hay'adaha iyo dowladaha qaaran bixiyayaasha ah iyo xukuumadda dowladda Soomaaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha maxaan ku dhahdaayay ku xusan qorshaha qaranka oo ay ka kooban yihiin shan sektar oo ay ka mid yihiin cadaaladda iyo xuquuqda insaanka, nabadgelyada, arrimaha kharajiga iyo public resourceska iyo maamul daadejinta. Ujeeddadiisu markaa waxa weeye in qaybaha aada loo lafaguro, dabadeedna laga sameeyo barnaamij isku xidha oo maxaanku dhahdaayay lagu fuliyo howlaha soo socda. Hadda qaysagoo qabyo qoraala waxaa wasaaradda arrimaha khaarijiga xalay arrimaha qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda danida ay ka shaqaynayaan in laga soo saaro maxaanku dhahdaayay barnaamijkan isaga oo dhammaystiran. Hadda qabyo qoraalkiisibaa maxaanku dhahdaayay socda, waxaana iminka muddo ilaa iyo bishii Abriil la soo waday bacdama uu shantaas sektar ka kooban yahay forumkan maamul wanaagu inay shantii sektar kulamadii faraha badnaa ee aynu soo wadnay inay maanta warbixintoodii iyo presentationkoodii ay halkan ka soo jeediyaan si dabadeedna looga soo saaro barnaamij raadraac lagu maamulo barnaamijkan maxaanku dhahdaayay lagu sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxamed Faarax Bile, Televishinka Star, Hargeysa.